madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa iyadoo halkaasina si ballaaran loogu soo dhaweeyay waxaana uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi wafdigan miisaanka cusla ee uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmi ah ka helay dawladda federaalka Itoobiya ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee Apollo International airport ee caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa si diiran oo kaliya laba aadna u luxdan meeqaamkeeduna sareysa ugu soo dhaweeyay kuna qaabilay wafdiga uu horkacay madaxweynaha Soomaaliland madaxa Addis Ababa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo weheliyo wasiirka gaadiidka ee dawladda Itoobiya iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dawladda dhexe ee Itoobiya waxaa sidoo kale door weyn ka ciyaaray soo dhaweynta loo sameeyay wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ee dalka Itoobiya safarada ay Soomaaliland ku leedahay dalka Itoobiya mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka Soomaaliland markii uu ka soo dagay diyaaradda sida isaga iyo wafdigiisa waxaa loo dhigay roog gacas ee astaanta u ah laguna maamuuso madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda kale ee soo booqatay dalka Itoobiya. Soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka turjumaysa sida ay dawladda federaalka Itoobiya ay u danaynayso dardargelinta iyo xoojinta cilaaqaadka cudane u dhaxeeya labada wadan isla markaana la isaga kaashan lahaa waxyaabaha aasaaska u ah ama daruuriga u ah labada dhinac madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu waxay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta VIP-da ama marti sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madaxda gudahaysa ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay xiriirka labada wadan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland waxaana uu ka waramay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay ka wada hadleen intii uu kulankaasi u socday sidii la isaga kaashan lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha adkeynta amaanka ama nabadgelyada kor u qaadista dhaqaalaha ganacsiga la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda xoojinta daris wanaaga ka hortagida wax kasta oo carqaladeyn kara cilaaqaadka muddada dheer ay wada lahaayeen wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya waxaa kaloo kulankaasi kaga wada hadlay sidii la iska kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo bayac mushtarka iyo qodobo kale oo dan u ah Soomaaliland iyo Itoobiya markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta u la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan la iskaga kaashan lahaana arrimaha nabadgelyada dhaqaalaha siyaasadda iyo weliba qodobo kale we have discussed several issues about security economic development cooperation our countries political issues on the horn of africa especially between our two countries and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka wada hadleen sidii la iska kaashan lahaa qodobada muhiimka u ah labada wadan gaar ahaan arrimaha nabadgelyada ilaalinta xuduudaha kor u qaadista dhaqaalaha ganacsiga iyo bayac mushtarka we discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland and Somaliland's
security similarly is that of Ethiopia. Waxaana wareysal wasaaraha waddanka Ethiopia oo soo qaatay maalgashiga marsada caalamiga ee Berbera oo uu sheegay inay muhiim u tahay labada waddan ee Soomaaliland iyo Ethiopia. Already started to work to develop Berbera corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from this development in a win-win manner. Waxa kale oo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in Soomaaliland iyo Ethiopia ay markaysa iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Ahmed Saki Daahir Xasan iyo Ibrahim Eagle warbaahinta qaranka Soomaaliland caasimadda waddanka Ethiopia ee Addis Ababa.